badiba bahda dhaqanka iyo guddida beelweyn taarab oo maanta kulan ku yeeshay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay natiijada doorashadii saddex iyo tobanka noofembar codbixinteeda looga dareeray guud ahaanba deegaanada somalilan isla markaana natiijadeeda lagu dhawaaqay maanta xubnahan ayaa madasha ka soo jeediyey hadallo iskugu jiray mahadnaq boogaadin dardaaran hambalyo iyo duco ugu horeyn xubnahan madaxdhaqameedka ayaa hambaliyey madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee loo doortay inay hogaanka jamhuuriyadda hayaan shanta sane ee soo socda guddida doorashooyinka somalilan o ay ku tilmaaman inay qabteen doorasho xor iyo xalaala ciidamada kala duwan ee dalku ay ku ammaaneen sida ay amniga gudaha iyo midda dibaddaaba u sugeen saddexdii xisbiqaran e doortay taageerayaashii kala duwanaa codadka baaxadda la siiyey wurusiyaasadeedka horseed oo kaalinta afraad ka galay tartankii doorashada urada iyo dhammaanba shacabka jumhuuriyadda soomaliland ooay ku ammaaneen ee sidii xadaaradda ilbaxnimada dimuqraadiyadda nabadda iyo kala dambaynta lahayd ey u codeeyeen geesta kale waxay xubnahani mahadnaq iyo boogaadin u soo jeediyeen madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somalilan muuse bix cabdi oo ay geestiisa ku ammaaneen ka qayb qaadashada iyo suurtagelinta laba doorasho oo isku sudkan iyo korriinka dimuqraadiyadda jamhuuriyadda somalilan maanta waa hambalya uun waxaynu halkan halkankii dheeraa e aynu soo galnay inaynu hambalyeeno madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan maxamed cabdilaahi ciro oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka ku guulaystay inuu ilaahay u fududeeyo hawsha isagana inuu ilahay u fududeeyo ayaanu ilaahay uga baryaynaa dalkana dhinac walba ilahaynu noo barwaaqey ayaanu ilaahay ka baryaynaa waxaanu isugu nimi inaannu ku hambalyayno madaxweynaha cusub ee somalilan yeelatay cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro ilahay waxaanu iyo ku-xigeenkiisa ilaahay waxaanu ka baryaenaa in xilkaa culus ee ummadda reer somaaliland u igmatay inuu ilaahay u fududeeyo ilaahay ku asturo waa xil culuseh ilaahay waxaanuuga baryaynaa inuu ilaahay xilkaa culus ee maajoorotigii ummadda reer somalilan ay ugmatay inuu u fududeeyo waxaa kaloonu halkan hambalyo uga soo jeedineynaa unuuga diraynaa madaxweynihii hore ee somalilan mudane muuse biixi cabdi sida quruxda iyo qiimaha leh eewuu u qabtay una daaddihiyey doorashadii waxaananu filaynaa inuu si qiimo leh u hambalyayn doono inshaa allahu tacaala waxaa kale oo aanu halkan hambalyo uga jeedinayna saddexda xisbiqaran ee soo baxay ee ku yimid sifaha sharcigaah iyagana waxaanu leenahay hambalyo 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 waxaa kaloonnu hambalyaynaynaa ururkii horseed oo kaalin wanaagsan isa soo taagey hase yeeshee aan ku guulaysan inuu u gudbo xisbi qaran isagana waxaanu lena kaalintaa wanaagsan uu isa soo taagey hambaliyo hambalyo hambalyo insha allahu tacaalaa xiligaa xiliga xiga ayaynu ku guuraysan doonnaa sidaynu ilaahay ka rajeynin anoo ku hadlaya magaca gobolka hawd anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha deeganka ee degmada bilgood oo ka wakiilahay waxaan maanta hambalyo halkaan uga diraynaa madaxweynaha cusub cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iroiyo madaxweyne kuxigeenka maxamed a ali hambalyo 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 ayaan len waxaa kaloon halkan ugu hambalyenaya saddexda xisbi ee soo baxay ee susoo gudbay xisbinimada ayagn al hambalyo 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 waxaa kaloon halkan aad ugu ammaanaya madaxweynihii hore muuse biix cabdi oo qabtay laba doorasho doorashadii golaha deeganka iyo doorashadii golaha wakiilada iyo tan maanta sida fiican ee u qabtay labadaa doorasho aad iyo aad baan ugu amaanaya waana lagu asusa doaa waaanmaanta unimi inaanu hambalyayno madaxweynaha cusub ee sifo sharciga ku yimi cabdiraxmaan maxamed abdilaahi iro waxaa kale oo hambalyeynaynaa madaxweynihii hore waaaa habalyn mishinka iaahaigausoodhigwaxaan hambalyenayaa somalilan gebigeeda kimishinka doorashooyinka qaranka oo si xilkasnimo leh oo qiimale u gutay waajibaadkoodii waxaan leeyahay ilaahay ha idinka abaal maryo waananu idiin hayn doonnaa ammaanta iyo abaalka waxaa kalooo aan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha jumhuuriyadda somalilan oo suuro geliyey doorashadan aadka u qiimaha badan leh iyo tii ka horraysayba aada iyo yeah aad baan ugu no mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururadii tartamaayey inta soo baxday iyo yeah, inta doorkan weydeyba waan no u mahadnaqayaa sidaa hufan ee ay hawshaasi uga qayb qaateen waxaaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub oiyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa aad iyo aadna waanu u soo dhoweyneynaa waxa aan leeyahay ilaahay xilka ha kuu fududeeyo howlaadu ballaadhan baa kuu taalla waxa aannu kaa doonaynaa kii ku doortay kii kuu codeeyey iyo kii waxa weeyaan kaa codeeyeyba inay ahaato cadaaladdaadu mid u siman waxaad madaxweyne ka tahay dal ballaadhan waxaa la doonayaa dadka waxa weeyaan inaad n u cadaalad samayso taasaana ilaahayna kuugu naxariisanayaa ummadduna kugu jeclaanaysaa waxaan u mahadnaqayaa cid allaale ciddii cod siisay ururka horseed oo runtii heer wanaagsan soo gaadhay waxaan salaamayaa oo si gaara u salaamayaa oo hambalyaynayaa madaxweynaha cusub cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ilaahayna xilkaa ha kugu guuleeyo intii ku dooratay iyo intii aan ku dooranba intaba madaxweyneaad u tahay cadaalad baa la doonayaa waxaan kaloo hambalyaynayaa muuse biixi cabdi oo si wanaagsan runtii u dhiibay oo aan wax gocgocah laga arag isagana waan hambalyaynayaa waxaan u dirayaa hambalyo in alleh intii codaysay ee sida nabadgelyaa u codaysay ee codkoodii lagu kala baxay taana waan hambalyaynayaa ummaddu meelay joogtaba reer somalilan waxa iyaduna runtii mudan in la hambalyeeyo komishanka oo sida ay wuxu qabteen iyadana ay ahayd si cadaaladi ku jirto ama cadaalad baleh oo runtii aad iyo aad loo majeertay oo anigu aan kamida dadka majeeranaya waxaanan leeyahay dhammaantood guul baan leeyy umadda reer somalilan guul baan leeyahay waxaan guul leeyahay shacabka sida qiimaha leh ee sharafta leh u codeeyey waxaan guul leeyahay kummishinkii isna sida sharafta le cadaaladda leh codka u qaaday waxaa kale oon guul leeyahay axsaabta soo baxday iyo madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi intaba fariinta aan diraya walaalayaal waxa weyaan ee somalilan sidaa u codaysana nabadgelyada aynu ugu codaynayd ee sharaf kale ee aynu gacmaha isku qabsannayd inaynaan iloobin ee aynu sidaa ku wadno waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waanu soo dhownna hambalya baanu leenahay waxaanu sii sagootiyna madaxweynaha xilka ka degaya muuse biixi cabdibaanisghambaya laasagoin waaanu leenahay ilah meel khala kugeyadigana wawe isbedewa waa ualanimwe uha dalanimo wey hambalyo iyo mahadna iyo dardaar aaujeedn madaxweyneha cusub mudane abdirmaan maxamed abdilahi iro iyo kuigeenkiisa maamed ali auabdi on lenay rlambaly ablyo hambalyo marka labaad waxaa uhambalya damaan bushada reer somalilan guusha taariikhiga e ay ka soo hooyeen doorashadii isku sidkanayd ee madaxweynaha iyo ururada u gudbayey asxaabta qaranka ee dhacday saddeiy tobankii noofembar waxaan hambalyeyneynaa madaxweynena cusub cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cero iyo madaxweyne kuxigeenka maxamed cali waxaanu ku hambalyayneynaa uguna ducaynaynaa mas-uuladdaaiyo xilkaa loo doortay ilaahay inu ku garab galo cadaaladdana waafajiyo waaa kaloon hambalyeynaynaa ummadda soomaaliyan oo dhan way ka mid yihiin maaratay ciidamada komishinka doorashooyinka oo si hufan oo karti ku jirto iyo daacadnimo hawshaa u guteno aad iyo aad baanu hambalyennaa waa kaon hambalyeyneynaa dadkii dhallinyarada ahaa haweenka iyo raggamasuku jiray ee marat ururka horseed dadaalka badan ku bixiyey iyana waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiiin maanta hadday na dhaaftay berri ba way taagan tahay dadaalkiinaas

horumarka dalka iyo walaaleynta in fikirkaala wada kaataan marata kugabaabineynaa ujeedada aanu iskugu nimidn waxaaweeyaan waa hambalyo dawladdaha cusub iyo madaxweyneha cusub iyo kuxigeenkiisa cabdiraxmaan maxamed abdilaahi iro iyo kuxigeenkiisa ayaanu waxaan iskuu nimid inaanu hambalyeyno iyo bogaadin odiyo inaan ducayno ayaanu isuu nimid waaan ka codsanaya umada reer somaliland inu mag madaxweynaha cusub inaynu magac cusub u bixino waxaynu u carban nahay oo goobta u joognaa oo aannu iskugu nimid oo aannu caddaysanaynaa in aannu nidhaahno madaxweynaha cusub mudane amba dooroone cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa maxamed cali awcabdi waa idinku hambalyaynaynaa hamay ambalyo hambalyo doorashada aad ku guulaysateen waxaa hambalyo kaloo mudan mishinka oo shaqadoodii si ixtiraam iyo dulqaad iyo wadadhalasho iyo mas-uuliyadi ku jirto u hoggaamiyey kuna gebagebeeyey waxaa kale oo aannu hambalyaynaynaa ummaddayada reer somaalilan bari ilaa galbeed sidii quruxda badnayd ee aan deeradeera u hatiin ee aan laba qof isu gacan saarin ee sharafta mudnayd ee ku dayashada mudnayd ee mas-uuliyaddu ku jirtay eay u codeeyeen madaxweyneheennii horee tegey muuse waxaan leeyahay waad qabatay laba taytal baad qaadatay madaxweynihii doorashada si sharaf leh u qabtay iyo madaxweynihii si dhib yar oo macaan oo qurux badan ku sagootiyey kuna hambeliyeeyey madaxweynaha cusub aad baad u mahadsantay adiguna taarikhtu waxaad qabatay sax iyo qaladba way sheegtaa

waxaa kaleanu kuuraa ku faraynaa la tashi inaad samayso dadka aqoonyahanka ah dadka dhallinyarada ah dadka uqaasha san kufraynaa rintaasna waa dardaaran weeye waxa kalka ka bogadainaan ugu mahad celinayaa qolada koobeeshinka hawl fiican bay qabteen meel fog bay wax ka soo dhaqaajiyeen meel fiican bay wax ka ilaha waan ku ule ilahay waan ku asturay ayagana waan hambalyaan leeyy waxaan kalaan u hambalyaynayaa ciidammada amniga nabadgelyada ciidammada somaalilan oo si muddokarnimah oo dal jacayl ku jiro oo sharaf leh amnigii dalka u sugay ayagana waxaan leea hambalyo